وزير كحيجين كوزارة دور فافين تدقن كي وعي جرين تسومالي لان مملكة جوال كساحل يكن دق مدى بربرا أي حرقة كتر أي حفيس عصبة وزارة دور فافين تدقن كي وعي جرين تو يكوي لندن تو جوال كساحل وحنا وجوهرين تبع الكاسكة هلا يسدوا وزارة دور فافين تو جوال كساحل عبد السلام حرير وحنا الشقي إن يسوي نوفر حسين ين حرقة ترك حفيس كن رنتي ما أنت في الحدود بينوت هاي إن حرقة لا كتر حفيس كي وزارة دور فافين تا دقن كي وعي جرين تا الجبل كا ساحل ملكي جوهريس رنتي حفيز كان وحوي بكتر دونا أما أحمد وين بولاي هاي الجبل كا إيوه وسعر الدبا رنتي وحن هذا ما هو مهم غير عد كستو كغير قاطي صرت جلين تمان تحفيز كا إلا فرو وكو كي هاي أبا يكو كي مامه الجبل كي دمدا جارهان دوك المجال ده بربرة ويسوقوا لوكاسي لوجو دغا سوق كانوا وسار دغرا فينتا مايرك مقالة بربرة عبد شكور محمود حسن عدين حقيا فرنتا دورودو هو سيد مدى بربرة عبد كريم آدم سعيد عبد كريم آدم عدي ويقول نسيو إذا تشير الكاسي وقاها لأي أي سود ويا حفيز كان معنى بضم من قبل كان يدق بضم بوصمين إياه وحنو هلا يرق شرعيا كشقين دونتا إن كرو قايستا وإيه إسكو حركة بلشادي دولدة oo ah mid ka mid ah roolkeedii wasaaradda aad iyo aadna wasaaradda ugu mahadnaqayna gobolka saaxil waxaan u tahay farxad dheeraad ah in xafiiskan in maalin dhowaan la dhagax dhigay isla maantana uu dhamaystirmay faa'iidadu waxa weeyaan ficilka in la sameeyo oo la isku dayo iyo in uu fulo labadaba waxa uu soo afjaray in badan oo isduwaha gobolka saaxil cabdisalaan oo muddo dheer isduwa ka soo ahaa gobolka waanu xasuusto iyadoo aan waxaanu maanta maxaan kooda wariyay magaalada jooga aanu jirin in isagu lugayn jiray oo la kumir jiray magaalada lug waanu lahayn adeeg kale gaari qaada iyo baaskiil qaada iyo xafiis fursad toona aan lahayn laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin inuu waqtigiisu ku simay inuu ka midha dhaliyo in badan uu ku hamiyeeyey inuu mar walba uu xafiis yeesho xafiiskaasoo ka turjumaya gobolka oo dhan barasaabka gobolka saaxil jeneraal axmed cismaan xasan oo hadalka qaatay ayaa isaguna ka warramay ahmiyadda ay wasaaraddu leedahay gobolka saxaafaddu ama wasaaradda isuduwaha warfaafintu inuu xafiis helo oo ay dhammaanba hoos yimaadaan warlaliyayaasha oo dhani wariyayaashu ay noqoto santar ay ku yimaadaan uu ka maamulo aad iyo aad baan runtii soo dhoweynaynaa oo marka hore ay ahayd inay ama qal yaroo qol ku urursanaayeen oo meel kale wasaarad kale ku dhex yaallay ama geed hoostii ay warka ka diri jireen maanta inay helaan xafiis ay ka diraan oo mustaqbalka u noqon doona istiiriyo fiican oo wax walba laga lelin karo aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta somalilan naasir cumar yare ayaa waxa uu ka warramay qorshayaasha wasaaradda warfaafinta ee ku aadan sidii loo dardargelin lahaa shaqada ay wasaaraddu qaranka u hayso xafiiskan mudnaanta kaluu leeyahy waxa weeyaan sidaan ogna wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta waxaa ka mid ta wasaaradaha ugu waaweyn dalka waa wasaaradaha dalka iyo dadkeenu ay ugu baahi badan yihiin waa wasaaradda la doonayo marba jihada aynu dadkeenu ay u dhaqaaqayaan la doonayna ummadda ku wacyigeliso u dhaqaajiso waa wasaaradda ka mas-uulka ah hidihii iyo dhaqanka soo jireenka ah aynu ahayn noloshanu ka timi waxaan idinku bishaaraynayaa xafiiskii koowaad ee magaalada hargeysa ka baxsan maanta inaanu ku daafurayno magaalada berbere insha allahu sanadka dambe wasiirka wasaaraddu wuxuu xil weyn iska saaray sidii aanu u dhisi lahayn iyagana xafiisyada magaalada ceergaabo lascaanood buurame iyo burco iyaguna magaalooyinkaasina insha allahu sanadka dambe ayaanu xadhigii ka jari doonaa xafiiskan maanta aynu berbere ay ku daafuraynaa waxaan aad iyo aad mahad ballaadhan ugu celinayaa wasiirka wasaaradda oo culays weyn saaray sida xafiiskaas iyo dhagax dhiga aynu samaynay aanu u fashilmi lahayn oo kaalin weyn ka qaatay sidii uu u dabooli lahaa qarashaadka loo baahna xafiiska in lagu dhiso waxaan kaloo mahad ballaadhan u celinaynaa shirkadii dayaca jirtay oo markii aanu shaqada u diraynay aanu ugu dirnay maadaama aanu da qarash badan markaa loo haynaynoo taagan inay boqolkiiba boqol shaqadaa ka soo baxaan oo dhammaystiraan intay hawsha gacanta ku hayaanna in wasaaraddu ay qarashaadka dabooli doonto xafiiskan waxyaabaha aanu ka faa'iidi doono reer berbere ahaan waxa weeyaan sidii maalintii horeba aan sheegay kow shaqa abuur buu noqon doonaa oo waxa dhammaan kusoo ururi doonaa structureka wasaaradda warfaafinta de shaqaalaheeda diwaan gashan oo dhanba halkan laga heli doonaa waxaa kaloo halkan aynu ku kobcin doonaa maadaama wasaaradda warfaafintu ay mas-uul ka tahay kobcin
warbaahinta iyo taabagelinta warbaahinta kala duwan ee dalka ama saxaafadda hoobay u noqon doontaa halkani ama meesha wasaaraddu ay ka gaargareyso waxyaalaha ku saabsan mashaariicda ku saabsan arrimaha saxaafadda oo dhan. ugu dambeyntiina mas-uuliyiintan oo horkacaya wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta somalilan ayaa waxa ay kormeer indha-indheyna ay ku soo mareen qaybaha uu ka kooban yahay dhismahan loo dhisay wasaaradda warfaafinta qaybteeda gobolka saaxil. maslax side telefishinka ariel berbera. adeega cusub ee shirkada dahab shiil iyo ii dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.